جزاه الله خير إلهي سبحانه وتعالى شيخ كعب المريو شيخ محمد علي بيحي ومرشد روحي رنتي اذكر اذكرها في شيخي كحيقي ايوه عد سنة ينو سيودي لها موضوع رنتي ردنك يمعانك ولها إلهي ميسانك حسناتك وصاري نغن هنا وانفعو رنتي دادالكاس أي دين تو باهن تاهي سيدا عبد الرحمن الشيخ شيخي رنتي إنك ملاها وشاس عدك ملاها قلي كريم إنه لكني والبا إنو بالوح كلا إسكدها في تشريب كيس يرير كيس هوسة وان ملاها دو كم يتدو دين تقارسيو وحبادن بارون تي إسبدالي لها سيدا إنو أدادالي إنو أينو أدادالك سقودر دار من السيكة داران با دين تعادو قيدنا سقودر دار يعني يقالدو وحن كدر لها نين دكتورة عبد الودود الشلب ليرا وقرأ كتاب ليرا محكمة التاريخ ما كتاب كوه كوش هاي وحروح عن بوغ ميت كم إذا مراكز تواوين يهودا مركي عن قلبا بور باي جهر ميت بورا ما تبلا وين وحكو قرن دردارا لو دردارا يو دتك دعاء دا دين تا كريستن كفافية نية هودا ليرا ذي هي كومة ديارنا إن شقة وراكسن يفرش في عن يلا عقبضنا وحنقود ديارنا إن أيوكا هرية حنون يتعب يا ديباتو يا فقري يا دولني يا حيوان كونا يا ديباتك سو غادا لكن دين تا كريستن كانت تفافين يسو هدي ادمتو الى هي بعد اجرك كوليده هي كو ليبانين واد كميد نوقن دونتا انت سبورك كدابعنيد بوري مركا دالالكا ايو كو كدرن باي بخيان وحالا تلماما 3200 او تلفزيون يا اذاعه اني او غاريين فافينتا دين تا كريستن كو كليا وا 3200 oo isugu jira TV iyo marka wax weyn idaacad inagana wax laga yaaba Soomaali oo dhan haday isku tagaan inaan la helin marka hal idaacad ama hal TV oo u gaara inay dadka soo muslimiyaan kuwana jira dadkii waaniyan muslimiinta waaniyan laakiin kuwa u gaara inay dadka gaalada soo diinta xirada soo galiyaan inay nagu yaraata laga yaaba dadaal been walaalayaal u baahanahay waxyaalaha kale aad been ugu dadaalaa qabaailku aad bay u dadaalaan urrala leeyahay reer walba wax laga ur hoos u leeyo dadaal dheerada bixiya laakiin xagga diinta way nagu yartahay nin kamida dadka walaalaha khayrka jecel ayaa maalin waxan ku yiriyeen bal ka warama hawlihi aad wadeen iyo dhaqaalihi reerkeed ururinayseen inaanu sanqaano saaxiibnaa markaa wuxuu yiri dhowr iyo labaatan kun oo dollar baanu kaga bixinaa arday jaamacadaha sanadkii markaa waxan ku yiri xagga diinta ka warama maxaad ugu talagashay tuulo heblaayo cid ma geysin wuxuu walaal lacag baan u weynaa 300 dollar macallinkii quraanka ayuu naga doonayaa bishii waa wax yar oo kooban maxaa xagga diintaydii ka qorsheysan miisaaniyadda dhowr iyo labaatan kun oo dollar wuxuu waxa noo qorsheysan 100 dollar inaanu diinta ku bixino marka diinaynu 100 dollar uga ogol lahayd dhowr iyo labaatan kun reer walba inta aan leeg oo riyaarday badan baynu jaamacadaha ka bixina laakiin shariicada iyo kulliyadaha shariicada hadii la tago waxa laga yaabaa hal arday oo laga bixiyo in la waayo iyadaana raasamaalkiya dadaal baynu walaalayaal isku ognahay sheekh hadal badan kadaba geyn ma isaga inoo dhameeyay diktoorkuna isaga inoo xigi doona mowduuca diktoor Shaciis inoo gali doona waa aqoonta shalay iyo maanta marka la soo wariyay maab Soomaali lagu sheego sheekhu waa mukhadramo waqtiga xalaqaadka iyo masaajidda iyo ay amirnaayeen wax lagu baran jiray meelaha cilmiga loo doonan jirayna uu noolaayo uu la soo qaatay jaamacadihii iyo casrigana uu la talaabsaday ilaa PhD buu ka diyaariyay marka sheekha insha Allahu ta'ala barnaamijkaas inooga sheekayn doona waqtiga intaa dhana isaga inoo siin doona فليتفضل الشيخ مشكورا معجورا الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين إلى خير كي وناك إنه وانفعه وحنادو جعل هذا الكي خيمة لها الشيخ إن شاء الله هذا البيحي نواصي صعده لكن برنامج كي نودج السنة إياه كان صدي inaan wax uga kamid ka qaadano halku Cabdinaasi soo gaarsii baan ka bilaabayaayo anuu wax ku qoranahay inaan sheekeyo sheekhu noo sheekeyo gulmooti halka halkaas aan ka sii bilaabayaa hordhac yar barashada culumta sharciga ilaahay bayna faray falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa liyundhiru qawmahum idha raja'u ilayhim in diinta la barto oo la fahmo waa la nafaray nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay khayriyadu inay ku jirto man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin qofki ilaahay khayr la doono
diinta uu fahamsiyay taariikhda marka laga waramayo shariicada islaamka marka shariicada u jeedno iyo wixii kabayba ana maqasidi shariicada oo dhan sharci marka la qaado wax laga baa in fiqiga loo fahmo ana fiqhi baa ku jira hadiski baa ku jira tafsiirki baa ku jira luqadda carabiga ku jirta maqasidi shariicada ku jirta waxa soo dhan baa loo sheedaa wixii loo socday iyo wixii kabayay waxa aasaas u ah masaajidada Nabi Maxamed (Cali) (Salaatu wasalaam) markii uu Madiina yimiday wuxuu aasaasay masaajidkiisii Masjid Quba ka horreeyay kadibna wax ku xigay masaajidkii Nabiga (Cali) (Salaatu wasalaam) Al-Masjid An-Nabawi ayuu ahaa saa daraaddeed taariikhda Islaamka marka la eego waxa uu aasaasay barashada diinta Islaamka aasaaskeygu waa masaajidada weeye Masjidkii Nabiga (Cali) (Salaatu wasalaam) kadibna dowladda Islaamka kala dambeeyay masaajid baa taariikhda soo martay مسجد البصرة كمدها مسجد الكوفة كمدها الجامع الأموي في دمشق كمدها مسجد قرطبة كمدها مسجد السيتون كمدها أما السيتوني في تونسها الجامع الأموي كمدها مساجد السي جامع المنصور كمدها بغداد كيالي ربما المساجد السي واحد نوامين حلقة قدم مهم كإسلام كصامري رقا إنو ما أنت أرقني أي مضع أدوية إمام الشافعي أدوية إمام مالك يا دي يا احمد بن حنبل يا دي يا ابو حنيفه كما يسوبخين waxa loo yaqaan jaamacadaha كما يسوبخين waxa loo yaqaan macaahida sharciiga dhamaa waxay ka soo baxeen masajid ay ka soo baxeen waxay ahaayeen aqoonyahan iyo culuma ka timid masajidada mesela imam shafi'i rahmatullahi alayhi marka laga waramay rixladiisa iyo cilmiga sidoo ugu rixleeyay ila tadawr rixladood ila sideed rixladood baa la sheegaa inuu cilmiga u xareeyo maru sheekaha iyo maru ardayaha makkah madina yaman baghdad masr walku ku dambeeyay ahayd sadaraadeed aasaaska barashada culumta sharciiga waxa uu aasaasa waa masaajidada markaas weeyii mujtamaac marka laga warabinaga mujtamaaca soomaaliga laba qodob bay isu taageena oo aw ahaa aasaaska barashada islaamka qodobka koowaad oo inoo ahaa aasaas ilaa yoobina hadaana tadawray waa dugsiyadii qur-aanka ama malcaamad qur-aankii kelmadda dugsi dee waa kelmadda af soomaaliya dugsi dugsi markay meel ku dhaxan ku hayso inaad meel kulul inaad sir taagto marka ardayda waxa loo xidhiyay meel baa loo xidhiyay dhaxanta looga xidhiyay ama ha loo oodo ama ha loo dhiso dugsi macnihiisaasi weeye waa meel diiran kadibna erbixin buu noqday erbixin ma noqday wuxuu noqday markaa meesha lagu barto qur-aanka dugsi ma malcaamad waa meesha lagu barto qur-aanka marka lasoo qaado waxay taariikhdu tilmaamaysaa malcaamadaha ama madaaris alqur-aan taariikhda ay ku leeyihiin inkii ugu horreeyey ee sameeyey ee aasaasay haba tadawre cumar ibn khadaab buu ahaa taariikhda marka loo baaray meelaha diinta lagu baray quraanka gaar ahaan waxay leeyihiin wuxuu ahaa cumar ibn khadaab ka dibna a'imadii ka dambeysay sidaas ay qaateen ilaa marka mujtamaacan ka hadlayno macallin quraan qofka sheekha uu xaafada ama deegaanka uu ah baa arday loo geyn jiray ardadaasaa loo dhiibay nidaam baa loo baranayay ardayga hingaada la barayay alifka la barayay kadib markii alif fudud quraanka uu ku dhibay markaa alif la korrebay alif loo sibay alif la guday soomaaligii markaa la barayay markaas alifka saasa ayaa loo barayay qofka kadib markuu quraanka meel gaaro malcaamada quraanka ama dugsigaasi ardaygu looxa lagu dhiganayo ama dhinaca ama labada dhinacaba oo darsiga aroortii lagu qoray iyo geliga dambe la masixi jiray sideedaba ahay taariikhda marka la eego qoraalku wuu yaraa waxbaa la xifdi jiray kadib darsigii saaka la qoray ardaygu wuu xifteeyaa kadibna waa laga masaxayaa ardaygu markuu meel gaadho yeeris buu bilaabi jiray inuu macalinku yeedhiyo rag badan baa ila socda oo aada fahmaya rag badan waa inooga warramaynaa yeeris buu markaa macalinku geli jiray ardaygu wuu yeedhin jiray markuu u yeedhiyo waa laga jeekeyn jiray ama waa laga hubin jiray ardaygu inuu qur-aanka sidii uu qoray iyana wax ka duwan nin kastaba looxiis uu ka heli jiray markaasaa laga hubinayay waa laga eegayay
marka laga hubiyo ee laga eego ayuu halka aqri jiray codka sare u qaadi jiray oo ku dhawaaqi jiray haday magaalada tahay iyo haday miyi tahayba xeelaha yaabka la maxamida macallimiinta quraanku ilaa aan inas weydina u baahan 70 arday ama 80 arday oo macallinku hayo oo hal mar u yeerinayo barada ka warrama isku suurad maaha oo isku meel mari maayaan isku jis maaha oo isku suurad maaha oo isku aayad maaha kana wuxuu marayaa al-baqara kana wuxuu marayaa al-isra kana wuxuu marayaa al-furqan kana wuxuu marayaa fusilat macallinku hal mar buu yeerinayaa 70 buu qorayaan xeelaha yaabka ka mid tahay 70 buu qorayaan ardayna ka qaldami maayo aayadna ka qaldami maayo 70 kuba waa qorayaan waa u yeerinayaan hadhowna waa adiga la yiraahdo waa laga hubinayaa iyeyna qornaanin laakiin hadda waxaan aqaan waxa dhaan nidaam iyo xeer iskuulas madariska madugsiyada malcaamadahaasi xeer bay lahaayeen nidaam bay lahaayeen macallinka waxaa ku xigay macallin yaraha ama kabiirka meel kabiirku ama macallin yaruhu waa ninka ugu daada weyn qur-aankana ugu yaqaana ugu horeeya ugu fahmada badan leh ka ugu daada weyn ardada ay ka baqayaan nidaamka ayuu lahaa in markaa loo sameeyo waa nidaam weyn laba haddii miyi la joogo oo meeshaa jirin habeenki weyn oogti la shido oog ama dab way la soo xaabeeyo arday kasta waa inuu xaabo keeno kadibna habeenkii lagu aqriyo dabka la shidayo yaa lagu aqriyaya halkaa markaynu marayno sii xasuusnaada nolosha haddaynu ku jirnay cilmiga sharciga markaynu marayno iyo maanu xaynsana maanta isbarba dhigi doonaa oog baa la shidayay oog baa loo shidayay ama dab baa loo shidayay dabkaasaa lagu aqriyayay nidaam bay ka mid ahay arday kasta waa inuu xaabada qayb keeno dhengada usha usha waa hadda looga hadlo arday kasta waa inuu ka qayb qaato usha inuu keeno waxayn ushu nidaamkay ku jirtay waxbarashada ayay ku jirtay saa daraaddeed waalidku markuu keeno malcaamada wuxuu odhan jiray waxaan ruuxdiisa hayn adaale waxaan ruuxdiisa hayn inaadan dilin baa lagu ogolayn laakiin sidaa doonto u garaac saa doonto u leh saa doonto u edbi saa doonto u hagaaji laakiin naftuna ha ka saarin qodhown ha ka saarin sidaasaa yuu ahaa nidaam ciqaabeedka ayaa markaa ayaa jiray xeer iyo nidaam ahaa oo waxbarashada lagu baranayay waxaa jiri jiray oo iyadana ka mid ahaa nidaamkaasi ardayda waxaa lahayd tufkooda kici jiray tufkood garanaysaa soo maaha qofkii hadda sheekhu ka sheekeynayay ninkaa roo ka beriyey ninka qur-aanka barta markuu qofka taxaliisha u tufo ama uu ku aqriyo dawo kale may jirin qur-aanka la isku daweynayay uu kacayo qofka uu bogsanayay markaa tufkooga wuxuu ahaa mid uu kaco warkaa markaa waxaa la odhan jiray markaa shaafiya adkaara shaafiya ayay aqri jireen bismillaahi shaafi bismillaahi caafi baase aqri jireen markaa yaa markaasaa tufkooga kacayay waxaan aad u xasuustaa mar marka ka mid a niman hadda sheekh ahayn laakiin aan isku arday ahayn jiilaal iyo abaar baana heshay waqti hore weeyey kadibna sidaa ninkaas oo kale u barya roob buuse geed buu fuulay saa ogtiin taariikhda mujtamaca soomaaliga suuratu nuux baa la aqri jiray roobdoonta marka la sameeyo qur-aanka ka mid tahay laakiin iyada ilaah lagu baryi jiray kadibna geed baa la fuuli jiray geedka marka la fuulo suuradda markuu aqriyo roobku waa dii jiray tanu soo degin markuu saa uga soo dego ayuu roobku dii jiray halkii markaa malcaamadii qur-aanka lagu baranay dhulkii la joogay dadkoo dhan baa u soo degayaba ilaa waa laga guuray markii hore waa laga guuray markii hore roobku markaa tufkooguna waa u kici jiray waxyaalaha jiray ayay ka mid ahayd nidaamyada lagu baranayay ayay ka mid ahayd macallinku qur-aanka dadka bara wuxuu qaadan jiray ujruu qaadan jiray ujradaas hadday miyi tahay xoole ahayd 15 ka horena qaalin geela ama qaalin looya 15ka dambena qaalin looya ama qaalin geela ama tiro adhiya saasaa la kala qaadanayay khabiistay waxaan la qaaday iyo inta dambe xagga magaalada ahayd magaalada lacag baa la kala qaadan jiray xagga magaaladana shilimaad iyo lacag ayaa la kala qaadanayay muddo kooban markaa qofku qur-aanka uu ku baran jiray oo soo ahaa qabtaas waxay ahayd waa lagu kala dugnaa meelaha qaarkood qur-aanka qaarna waxba u raacin jireen qur-aanka meelaha qaarkoodna waxba looma raacin jiray arrintaas waxay naga soo gaadhay caalam alislaami bari iyo galbeedku way kala dugnaayeen qaarna qur-aanka waxba u raacin jireen qaarna waxba uma raacin jirin marka laga hadlo muslimiintu markay ahaayeen bari markaan ka hadlayno waa baqdaad galbeed markaynu ku hadlaynana maqrib carabi baynu sheegaynaa waa qurtuba iyo andalusiyo dhulkaasaynu ku hadlay way laba nidaam bay kala ahaayeen oo kala dugan qaarna qur-aanka waxba u raacin jireen qaarna waxba ay raacin jirin inaga laftaarintaas wayna soo gaadhay
قيبت أسواح هي برشة القرآن كا تدفع مرك القرآن كقف كوبرتو الكاسي حيالي كحجي كله وح صح يا وح صح ولا هينبا أيه وقف برينجري أو قفك لودي كجري وقف سو دم أيه وقف سو شيخيو مرك القرآن كدم أيه دموريت كله برينجري قفك مرك سو القرآن كودم أيه وير موريت كبرتو وسو شيخيو تفكي سيت حليش زوك عدو لا شيخ ربك لما يجريني هل كاسو مرك شيخة كنا كنجريو وحو سبعين يو وحو هجاتين يو وحن صح يا وحن صح يعني لما دوا يسكتري لكن وحيل هي باهي وحيل هي باهي ندامك وحبر شذا وقلبك الله بعضه ويرسوكوا بناءه قفكو هدو دكان كيس أول كهلينين سيروا أساس واحد مساجد دو ووجور جري أما ووجور جري رحلة يبوس سبين جري وقفكو رأسن جري شيخ أو عانسن شيخ أو مقعدير ماشي لقوه رؤسي هاي ماشي علمي أقونت كهليو وقفكو أجي دجال جري سلا بدن قفكو حسوب برين جري علمي كان حوله أساس القضاء مركز ورين جري هل كان نحو لقوه هيا مركز وتجي جري ماشي نحوها لقوه برنا يو أيو تجي جري كتب تنا واحد كقرئ لغة عربية ده كان دكانة يا أنا عربي ما يقانان سلا درادد شيخ وينو ترجمو اف صومالي وينو كودغو سادرات اللقوضه وحلا يراهو هل كاسي نجاتي مدي الا اللقويه وين لفهم الى اللقويه اي كاسي نجاتي مدي امكاداني راهو ذهب محمد الى المدرسه صومالي وحكا في راهو محمد سولكي بوتكا بدوكسي بوتكي لكن سامع هينو ارنتين وين راهو ذهب وحوتكي محمد المحمد وحو تغي الى المدرسه مدرسه دو تغي راوس اسوي اصلا لا لا ما هي ذهب محمد الى المدرسه اسول كبو تغي ولا فهميا لكن لقوده اس ساركا وخا لو يقانو ايا لو دغيه دروست حلقاتك علمي ميل بارد كبو تغي ميشا او تغو شيخ ايو رادينيه شيخ قونوله علمي دونيو اقونتو دونيو ايي عان اهي ديغان كان marka laga hadlo mujtamaac somaliland sadax meelood aya aad loo tagi jiray aan marka ahay meesha la dhaa talaax iyo seelac iyo herar fiberka tijad saddex meelood ee ugu caansanaa waxa ay ahaayeen talaax iyo seelac iyo herar xaga koonfurta hadii loo kaco waxa ay magaalada baar dheere iyo marka iyo baraawe iyo muqdisho meelaha marka la tagi jiray laakiin dadka deegaanka degani ama jibuuti baa la tagi jiray inta badan hadalka hadii la jirin ama ethiopia la tagi jiray nidaamka xarnimada ayaa lagu baran jiray may jirin ardaydu cid gaara nolosha ugu adag baahay ama beelisa ama masaarifaysa sheekha dadka kula xili jiray waxa jilka la yiraahdo ayaa jiray waxay yiraahdeen markay sameeyeen xaraf jaar iyo xarow midina tacaluq laa isma taago xaraf jaar weena tirada jaar wajir halka ku tacaluqay وفعل با اسم مشتقى فاعل كوين حرف جار يحرو مدينة تعلق لان اسمه تاو نكمل إذا رجعنا لكل ماي وقت هاره أو هذا دنتي أباه في جشة كي أرينا هذا عجيب لي أرد بكري مدي هل كي مساجد كي أبي مشي تجناين دي مقالة تام مش مساجد مساجد ولا قبر نجري هدي أي مقالة هنا مال لا دسيو لا سمي بروح لقبر برنجري ده تروح في جشة كي إنه نن ardi martii u yimiday meel aan ku jilay jilka macna waa xafad wax haysa qofku waxu ka cuno waxu ka cabo ee uu tago ayuu markaa ku xidnaa kadibna wuxuu ila bulqaacada marka cuntada cunayo midna wuxuu ila afka gelinayay midna go'aan ku shubiyay go'aan ku riday faraqa ku riday ayuu qaadaya saaxiibkii uu kaga yimiday meeshii markaa uu deganaa masaajidkii uu kaga yimiday wuxuu ila bulqaacadan qaado bulqaacadna waxaan ku ridayay go'aan ku ridayay bulqaacadna ana cunayay iftiinku iska yara waxa la shidan yahay wax iska liito aha way ama waa laambad ama waa lamad wax deeska fayruska waxaan waa xilli dambe weeyii ama waa dabka caadiga ah guriga waa garaysa deegaankii la deganaa marka gurigu toc iyo daarbool iyo xulaa marka deeg u xulaa halkii la deganaa marka halkaas sariirta iyo iyalka docda iyo gurigu yuu kala qaybsanaa waynu waad garanayna taariikh marka laga waramo deeta wuxuu yiri waxaan iloobay inaan guto yaa cuntadii aan ku ridayay midna waan cunayay buuri midna halkaan ku ridayay
كنت انتي باني لوبي كدبنا وانك عيبوري يا إلا إسلام تي دوكي دعوت فريو عدم يسو دول مرتبوري هل كيباني كوشي الوايبور عنو قوري قوري سيدي باني كتك عنو قونا إلا عيبوبي لكي عمتا دا واحنا عميش بوري دري عيبوبي هل كيباني كتك سلاسا حلقو برانا اي فروم با كلبا فني ايو قفكو برانا اي جل كاسو كو برانا اي تدكو عان دادو واناكسن او اهل الخيرة داد محسنين او اردد اسقرب تاقا او شيخ اسقرب تاقا شيخ والا جعلا محترم بوها او عسو مدها يدعوينك يسياروينك وحالا قبان ايو ساقاك شيخها وعوها ننمركا لو عمامضو او نركا كوه وقوه ناكسن يوكو هديا وقو قالسن لو كانو احترام مادية احترام معنوية يو مجتمع كلها وعوها مدمركا مشار مقادرين لعقنا مقادرين لكن وعوها مدبولها آد يا آد أمه من المركز أردس هدو يسبتش أردس هدو يسبتش وأنتي نادى اسمك لنا نين هذا عمامد أما مع مس أما كوفية شيخ إمام كوك أنا مجرت مانت مجرت ها مجرت ويرتها أردس ويرتها نين أما عمامد أما مع مس أما هذي لا يدا هذو هاد سجاد وحسكو كون ولا شيخ ولا مانت أنت نيجا قبو وتوحد رماه لكن واحد يعني شيخ مد احترام له أو ما موصله أو اللي تعلي هاي أيوها آد يا آد لو احترامه ساد ردد سجى يا أرضي ده كوكلي تيجي له حافظه أرضي بميل بيركا أيوك حلو تري درس يا مركل أخرسته مراتب تاو إلى أخرسنا يو هدي لغة عربية تاي هدي عقيدة تاي هدي نحوة تاي وعورن كل الدون وع أساس جميم كوع يا هيد وحص لو يقانا راعشة حلقات علمي جا علمي جل صور هذا راعشة وحوي وهذا آذو ير إن شاشر أرض الله سكوا حرمه كدبنا كتابك طبعاً شهر لقوا عليه ماشى اللي جرى وعينا شيخ اللوجيو وحنا لو حسوا سديتنات كي أما لبيس سديتن كي وحنا لو حسوستا كتابك البشر بالأغري جري درسية درسية كلية أرورتي بعد صلاة الفجر أيو شيخ قلي سجال كميرها سديت دي برك لا سجال كبرقنك أيا لقب الحجري مركز على سورة عن جري صلاة الظهر مركز التكدو أيو شيخ ديب وقليا درسي لفتي سي كيس هاكل هذا جاي بالقول علينا يا مركز رجع على ركسان إما أنت وحلا أغريا ودور سديت إنك مجال هركسان وحكو برتاي ساسي مركز كوي مادي أو علمي قا أقون تاسي أيو كهلا وح نادر ها كتاب كين لاقرستو كتاب الله هلو حلقات كاي عم قال برني كتاب كهاد بو يرا حلقة فرتن أرضي هالكتابين يا هستان هل كتابنا يا هستان مر مرة كمدة ونشام حال عمر در الشيخ كيساني ورقى هرقى سوحة كبرتي نوري سديتنكي وعور نبا الشيخ عبر كتاب نوبي لأي بولي وعور كتابك هل كتاب نوهي سيني بولي أفرتمي نوهي بولي كاسا لسكو ليبي يمركا هل كتاب أي نوهي سيني كاسا لسكو ليبي يمركا ما أنتنا كتابكم يلك استمو يالا سايلك وعركتين صدا سيامركا وحلقو برانا يي وحبرشادونا مركا أي أحيد حيالها وحكمدها شيخ وارتدى حب ويدين جري وين جريت ملا قارك وضحان هيد درس جودي جري امتحان درس جمولا هيد هدي على الشهادة أنا ملا هيد إجازتنا ما يجرين لكن علم قدر الله بلو برني شيخني بلو برني طور الله بلو برني شيخني بلو برني شهادة راديسيو امتحان لقلا ما يجري لكن ملا قارك وضحان جري إن وح كتب النظم جاء كتب النظم جاء أما فقه هنقطة أما عربي هنقطة إن أردك اللي قد قيستو أروتي إن أردك اللي قد قيستو أروتي أو هذا يتمثل ألفية المالي وكله ما تنيقا ولا قد قيستو جري أردتا أما كوا متونتا سو أردك وحفتيو ولا قد قيستو جري سينا روت الماني شيخو مولا حين وعن جعل هنا سو كوبق أرنتا قيبتا هوري وحبارشادو ويأت كيد عليس بدن باجري وحصو صارنا ويلا حين أدي وحبارشادو ويأت كيد عليس بدن باجري لكن ضد بي سو سارس ضد أي مركاسي سو سارس حقا كرناغنكا إيا فولينتا مركا حرطة لغا حالو ويهريد ويهريد حلقا بي نسكو قبصدان حرطة مركا لعين لسكو قبصدو هدي أنا مركا سرادة إيا جامعة لغا حالو إنا لكم مسايدك لغا جيجرو هل كان كتابه لغا رعانيو مركا تطبيق لغا حالو على هذا الكتاب اللي أقوله عنه يو سلادين اللي قلتره أنت أسوأ واحد ملاحظ بهيد مركي أنا تاريخ حرتها إنه هين أما برنيني حلا ملاحظ كوع كم ده ها
inaan marka fudaysiga xagga tadbiiqa sheekhu inuu tukado salaada laakiin reerkiisa iyo qoyskiisa iyo dadkiisu inay bilaa salaadihii xeelaha mulaaxadada ahaa ayay ka mid ahayd marka la mulaaxadayo taariikhda hore iyo waxbarashada arrin aad u culus iyo arrintaas iyo ahayd kutubta iyo isaynu sheegnay iyo qoraalladu aad bay u yaraayeen waxa aad u muuqday tawaadua iyo isweyneyn la-aanta iyo haddii qofku simada sheekhnimadu inay markaa qofka inay markaa ka muuqato aad iyo aad arrin muhiima ayay markaa ahayd waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid a fanniga qofku uu gacanta ku hayo si fiican u barto fanniga uu gacanta ku hayo inuu si fiican a u barto oo uu qofku uu ka bogto hadday fiqi tahay iyo hadday tahay lugal carabiya iyo hadday tahay xadiid isagoo yaraa xadiidku mabuu badnaynba kutubta la dhiganaya xadiidku wax badanba may ahayd haddana waxay ahayd inuu qofku cilmiga inuu markaa usugo ayay ahayd waxyaalaha daahirada ka mid ah ee la xasuusan kara waxaa ka mid a oo haddana xagga hore yaalla maadada tafsiirku waxayd maadada ugu dambaysa kuma dhiiran jirin qofku inuu tafsiir aqriyo inuu tafsiir aqriyo ama uu tafsiir xagga hore ka bilaabo aad iyo aad bay u adkayd halka iminka markuu qofku qur-aanka dhammeeyo isagoo wax kaleba aan akhrisanin inuu darsiga ugu xigo uu noqdo qur-aanku tafsiirkii barashadiisa kadibna tafsiirka ula soo fadhiisto tafsiirku wax fudud maaha akrintiisu wuxuu u baahan yahay aqoon badan wuxuu u baahan yahay aqoon fiqi wuxuu u baahan yahay aqoon lugal carabiya wuxuu u baahan yahay aqoon xadiis wuxuu u baahan yahay aqoon naasikh walmansuukh wuxuu u baahan yahay aqoon asbaabunusuulka wuxuu u baahan yahay fiq tafsiirku xagga ugu dambaysa ayuu ahaa saas daraaddeed rag naadira oo fara ku tirisa baa tafsiirka aqri jiray sheekh hebel baa loo tegi jiray waxyaalaha taariikhda lagu xasuusanayo ayay ka mid ah xagga tafsiirka waxyaalaha muhiimkaa ee lagu xasuusto xernimada iyo cilmigaa hore barasiya sharciga ah kala sarraysiinta cilmiga kitaabba kitaabku ka hooseeya in laga bilaabo kitaabada kitaabku ka hooseeyo in laga bilaabo maddana hadda daahiradan jirta tilmaamna xagga ma ka tilmaami doono qofku wuxuu ku bilaabayaa xadiidka buluuqul maram ama muntaqa alakhbaar sheekh kitaabka ibnu taymiya markaas cabdiraxmed cabdisalaam cabdisalaam ama wuxuu ka bilaabayaa haddii la idhaahdo tafsiir buu bilaabayaaba ana qofku buluuqul maram bilaaba waa inuu fiqi fiican leeyahay muntaqa alakhbaar qofka akhrista waa inuu fiqi fiican leeyahay waxyaalaha tadarujka u baahan waa inuu qofku saas u ahaa tadaruj waxyaala lagu xasuusan karo ayay markaa ka mid tahay tadarujku iyo haddii la idhaahdo in la ilaaliyo jaranjarta in jaranjarta la ilaaliyo cilmigo waxyaalaha aad iyo aadka u muhiimkaa ayay markaa ka mid ahayd waxay akhrisan jireen kutubta taskiyada suhdiga iyo raqaa'iqa markaasa waxaa ka muuqanay qofka diif iyo duruuf baa ka muuqatay haygoogu masaajid bay ahayd masaajidku gogoli may oolin masaajidka caw may oolin masaajidka sibir baa ayaa yaalay badankoog markaa waxaa laga yabaa xanuunsadeen ama xanuunada adag inay ku dhaceen qabowga iyo dhaxantaa dhacaya ee cilmigaa markaa u adkaysanayo inay markaa ku imanaysay waxyaalaha taariikhda ay gelayay lagu xasuusto ayay markaa ayay ka mid ahayd dabcan mandiqadan aynu taagannahay wixii ka dambeeyey sideetankii ama toddobaatankii wixii ka dambeyey shan iyo toddobaatankii waxay ka mid ahaa meelaha aad wax loogu baranayay magaalada hargeysa ka mid ahayd oo cilmiga sharciga iyo aqoonta kala duwan aad iyo aad markaa usoo gaadhay intaas waa hordhac yaroo kooban ama taariikh kooban sida wax loo baran jiray iyo sida arrintu ahayd oo nuqaad asaasiya aynu ka sheegnay haddaynu tilmaano waqtigan xaadirka ah waxyaalaha soo kordhay horta aqoonta masaajidku iyo barashadii masaajidku hoos bay u dhacday arrintaasi waa arrin mulaaxada weeye hoos marka loo eego siday ahaan jirtay hoos bay u dhacday dii la dhaha la tiro koo meel inta kooban wax lagu aqriyo aad iyo aad bay u yartahay dadka wax akhristaana xer rasmiya ma aha nin meherad haysta oo habeenkii kitaabka yimaada nin meherad haysta oo bacdalmaqrib macaahidda taga laakiin xer rasmiya oo haddii la idhaahdo u ambabaxday iyo sheekh rasmiya oo u ambaxay inuu wax dhigo waa yartahay arrintaas waxay keentay markaa waqtigii aynu ku jirno arrintaas hoosdhac ayay markaa keentay iyadoo isbedeshay noloshu noloshii adkayd ay fiicnaatay iyadoo isbedeshay kitaab helintii iyadoo isbedeshay maktabadihii
بل إذا إثبت شيء تكنولوجيا دكلي دوجن وحن هرول له هينين أي نهينا إنه مساعد كده حفرنا إنه المكتبة دي بحيسانه وح كام قريبة هذا مرك أنا كأجر أما موبايل كده كسيده تو أما إيباد كده كسيده تو أما اللاب توب يرن كده كسيده تبع وح أي بين هذا حيسو مع ذلك هاس أي وهاس إسا حاجة مرك اللي يجوا حسوا صارك حاجة إتقانك وياي حاجة إتقانك يسجد علمك يحوج أنت فرق وين بأكل الدحية حالك هراك ونكسلي ترى وحنو لا هاي هل مسجدنا حبك غير تعال عذر حبك دقا لا بدر برامج به وارجعي بدر كأرض ذا أما معاهد وحكا برتا ما تعال حكا برتا أما حلقات كفرد ذبا حتى أغرد عربي كوا ذبا بيج عربية صفحة عربية صحيحة أو مال كتبنين بابا أذكبا سادر هذا أرند أسواح كنتي إنه يمادو هصرع إنه يمادو مركب وحاصل المركب يجران لكن دين عكلا يجرا موجنتا ين صوب بحضو أو جدة شعائر إسلامك يكودقن كيجا آد يا آد أي أول نكسنتين مر وقت هذا كمان توصل لك سوريجي بعدين تيجي حمد وبعدي مركز مجالك من مجالات سومالي لان بعلقته كذي تيجي حمد وبعد نشاخة رحمة الله عليه هذا انت أيو من أرضي أرورتي ويديو الرسالة دي حليها كلا قلته كذي بعد الشيخ كور نرجع هراء الرسالة دي حليها كلا قلته كذي بعد الشيخ كور مركز سلوى الرسالة جرتها والرسالة جرتها أقول قاسوري أم حادن حاولت كم ويدين هذا البودي ما وطبق كرنا دينته ما أنا وطبق كرايو هرمي المروة ولا سمين كرنا هنا تعانوا نول شيخ عبد الرحمن شيخ حسن علماء دقوا شاله بحلي ورلي قسوا قري يعني رواد قسوا قري الحلي قحطي هذا الله إن صلاة ربضانا إلا تكذي ده الشيخ وينو يري أنت أنا في قوانا قريه وأنا مركي وجه الرئيسي ee salaad roobdoona oo sidii sharciiga ahay loo tukaday aan ka qayb galay marka xagga tadbiiqa iyo ku dhaqanka diinta maanta ka wanaagsan tahay iyo ku nooleynta fiqiga maanta ayay marka ayay ka sareysa wasaailka tacliimka nooca wax loo gudbiyo maanta ayuu ka qiimo badan yahay xagga loo gudbiyo laakiin midaha baan weynu yarnahay qiimeyn baa jirta imtixaan baa jira shahaadooyin baa la bixiyaa ijaasooyin baa la bixiyaa waxa soo dhana marka way jiraan aan waxa yar maant cilmigay loo bartay soo kala sareeyo haduu fiqi yahay haduu xadiis yahay haduu luqay yahay noocu doonaba ha noqdee waxa xag hore imdisaan sheegay in lagu bilaabay cilmiga kiisii waayna sida tafsiirko kale in markii qofku u bilaabay sawar aqoontiisu ayna marka ayna wanaagsanayn xiyalaha hadda soo kornay oo mumeyzaadka cidii ka faa'iideysata وعلومتي دمانتي تقول هلي أطوبا لكن صبر أباهن يا له هذا جرا أول هرو جرين علوم هذا وأنتي هركب بدن وحقري كرتا هرنا نادرة واحد صار الله يشجع مركا مركا مقالو ينكا أي نمركا أي نكاه هذا الله تعلم علم الشرعي وحباي مساجد دي بلوج سعوديو يضل النالين يا معاهدي يا جامعاتك لكن وحباي دورك مساجدك أنتي بلوج سعوديو والله صاعد كيو xiyalaha hadda caamka ah waliba ardayda jaamacadda iyo macaahida ka baxda ee cilmigooga suga iyo ragii hore waxa ku adka ragii hore qolka raajixayna sheegay inuu qofku yiraahdo sidaana waa la yiri sidaana waa la yiri sidaana waa la yiri sidaana waa la yiri culimadu isku khilaafeen arintaasina qaa qofka caamaha ah waxba u tarimaysa هذا الرجل تاجن أما علم حاضر كا والبعض هذا الرجل جامعات كا حقوق برتا أما علمي جوا قصوا جاي حلقات كا سيف يعو حقوق برتاي بعشيء كراني جو أن شيء لا أنا تسلو أهل أدم في موي إنه يراه لو كاسينا واسدا كاسينا واسدا سؤال هل مثلا قف حاجة أو حاجة كتجي أو سؤال كويدي أنا ترى هذا فوق هذا إسخرافين فوق فايدة سريعة ربك فايدي سريع انا ترى هذا سنه حنافته نصاصي قبان شافعي نصاصي قبطه
maalkiinu saasay qabtaa xarabilo saasay qabtaa way ina tiraadid waa sidaa weey kala duu ku qanacsan tahay oo sheeg waa sidaa ina tiraadid weey idan cilm al haadir sharciga hadda taagan waa go'aan in la dhiibo waa arrin muhiim weey in qofku ninka sheekhi ama ninka muftigi oo su'aal la weydiiyo inuu go'aan qaato waa mid aad u muhiim weey laakiin kana waa la yiri ama sidana waa la yiri dadka kala saari mayso waxyaalaha hadda muuqda ayaa markaa ay ka mid tahay dabcan iyadoo hore loo tilmaamay waqtiguna uu iga koob iga dhammaaday xoogaa talooyina ayaa ku daraya maadaama aynu aragnay sida loo keenay ardayga taalib cilmiga waxaan kuugu naseexaynayaa marka laga yimaado ikhlaaska iyo cibaadada iyo adabka taalib cilmiga iyo manhajiyada oo laga hadlay sheekhnimadu waa muhiim cilmi sharciyan ka hadlaynaa xaqa inaad bayaamisaana waa muhiim isku dar masaajidka iyo nidaamka cusub masaajidkana arday ka ahow macaahid iyo jaamacaadkana iyana ku dhaafin sababta waxaa weeyey habaynta in wax la habeeyo oo wax la toosiyo oo wax la hagaajiyo macaahid iyo jaamacaadka lagu baranaya cilmiga rasmiga ah oo kitaabka la aqriyayana waxaa lagu baranaya masaajidka mar baan waxaan xaadiray xalqad masjid alxaraamka ah na sheekha wuxuu aqriyaa tafsiir tafsiir ibnu kathiir buu aqriyayaa tafsiir alqur'aan alcadiim ayuu aqriyayaa marka waa bayna almaqrib walcishaa marka xalqadii baan fadhiistay ilaa xalqadii dhammaatay saddex beys markuu aqriyo ayuu meel macnaynayaa arday baa aqriyayaa kadibna markuu saddex beys la dhaafo ayuu meel aqriyayaa alla waxaan ikay nasiib badana soomaali buuna sheekhu ahay kala nasiib badan baan iyakani soomaali ayuuna sheekhu ahay ani hadaan soomaali wax u dhigay weyna kelmad kelmadu macnayadee haddii kale sheekhnimada sheekhba maaha dee soomaali marka la joogo shahaadu sitaa sheekhnimo maaha aad halka u dhegayso shahaadu sitaa sheekhnimo maaha laakiin darsiga ma ka adag yahay sheekhnimadu waa sidaa cashirka ma ka adag yahay tafsiir hadduu dhigayo ma dhigi karaa xadiid hadduu dhigayo ma dhigi karaa naxwe hadduu dhigayo ma dhigi karaa kaasaa sheekha laakiin shahaadu sitaa sheekh maaha waana saas ku fahamno mujtamac iyo curfigu sheekhnimadu waa inaad dhigi karta maadada haddaadan maadada dhigi karin sheekhnimadu ma jirayso talabaad noogow haddaad aragtay nin jaamacad ama macaahid ka soo baxay oo masaajid wax ka dhigaaya dhammaan taariikhdu dib ugu noqdo wuxuu leeyahay xadaarad iyo hordhac masjid buu leeyahay ninka macadka intuu ka baxay ama iskuulka intuu ka baxay macadka ka baxay jaamacadda ka baxay meelaha jaamacad wax ka dhigi karaya madaariska laakiin masaajid waxba ka dhigi karo haddaad aragto nin intuu jaamacadna ka baxay masaajidna wax ka dhigayo masaajidka aasaas u ah maaha jaamacadda aasaaskiisu waa masaajidka markuu masaajidka wax ku bartay buu markaa jaamacadna markaa tegay saa daraaddeed waxaan ku leeyahay isku dar masaajidka iyo jaamacadda waa lagama maarmaan markaasi wey iska ilaali sheekhnimada degdega ha ku degdegin sheekhnimada sheekhnimada degdega iska ilaali fatwada degdega iska ilaali imaam maalik oynu wada garanayno oo caalima baa ogtii inta masale la weydiiyey markaasuu macnaa afartan baa la weydiiyey markaasuu afar buu ka jawaabay lix buu ka jawaabay imaamkii la yidhi kayfa yuftaa wa maalikun fi lmadiina ninkii bal marka ka aamusay iska ilaali ha ku degdegin inaad markaa tashayikhnimada iyo sheekhnimada degdega iska ilaali arrintaasi waa arrin muhiima weeyey haddaan eegno ambiyadii sinna albicta haddaan eegno arbaciin bay ahayd nebi yuusuf iyo nebi muuse labadaba walamaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaahu xukma wa cilma walamaa balaqa ashuddahu wastawaa aathaar baa tilmaamaysa waa sinna alarbaciin afartan jirkii weeyey afartan jirku caqliga iyo garaadka iyo maskaxda waa kasta waa dhammaystirayiin xilliga markaas macnaheegu maaha afartan jir ka hor inaan xalaaqiri karin laakiin aqoon iyo cilmi inaad u yeelataa waa mid himmadeeda la weeyey dabcan dee waqtigu waxaan ka sheekaynayay kun iyo afar boqol iyo afartan sannadood marka inaan soddon daqiiqa ka sheega suurtagal maaha dee waxaan maraynaa hadda waxa weeye kun iyo afar boqol iyo afartankii baynu maraynaa soo saa maaha kun iyo afar boqol iyo afartankii baynu ka waran soddon daqiiqana waa la siiyey deesma qabato صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم